Sabti hore ee magaalada Buur ma saleeban Xasan Xadi oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta gobolka dalay wax ka weydiyeen cashuuro kala duwan oo maayirka magaalada Buur ma ku soo kordhiyay ganacsatada magaalada Buur ma ay bihiin ba cashuuraas wax ku tahay mid aanay waxba ka jirin isagoona sheegeen golaha deegaanka Buur ma ay inay asixin cashuurta soo kordhiyay maayirka magaalada Buur ma saleeban Xasan Xadi maayirki hore ee magaalada Buur ma sidoo kale waxa uu ka hadlay bulshada ka soo baxa xaafadaha Buur ma oo sheegay in maayirku ganaax ka qaado ismarahantan ay ahayd markii hore sharciigo in ganaax laga qaado xaafadaha ku soo jeeda wadooyinka laamida hase ahaatee maayirka magaalada Buur uu bedelay wiil wasid oo hadalka u dhigay xaafad kasta ku taala magaalada Buur ma ganaax laga qaado waxaan wartaas ku tabay mid sharci daraa isagoo hore arimahaas ka hadlayna waxa uu yiri siyaasada ama bulshiga digmada lagu hagayo inta badan waxa sameeya waa golaha deegaanka golaha deegaanka wixii uu gudbiyo fulinta ayaa markaa fulisa cashuurahan maantii ugu horeysay baa la soo qabsadaan Hargeysaan joogay iyadoo kalfadhiga furmeel leeyahay kalfadhiga lagu ansixiyaa wixii hawl maalmeed ama sanadka lagu qorsheynayo miisaaniyadiisa tii hore dib loo kula eegayo wixii khaldamay dib loo kula saxayo waan arkayay miidiyaha oo meerka warqad soo dhigay dadku qoray yihiin oo la leeyahay kalfadhigii baa furmay golahaana saddex qof isagii laba kala joogay marka waxaan u arkaa hadii la isku qabsaday inaanay wax imika bilaabmay haynaay hore u jirtay runtii goluhu uma imanin kalfadhi sax ah oo ilaa heer gobol wax weeyaan kalfadhi markuu furmayo waa inuu maamulka gobolku la joogo ogaado miisaaniyada waa inuu koobi la siiyo miisaaniyada markuu baayo golaha deegaanka ansixiyo ee wasaaradda daaqiliga loo gudbiyo ay soo ko fahm garayso waa in gobolkana koobigiisa la soo siiyo soo celiyo taasi ma jirto wax isqabqabsiga keenayna waa arrimaha xilibanada qaarkood ay ka hadlayeen ay lahaayeen kalfadhigu si caadi ah u furmo xilibanaduna isku yimaadaan si sharci ah loo fuliyo marka arintaa waxaan idin sheegay inaanay ahayn mid goluhu isugu yimiday isaga iyo laba xilibaan oo kale uunbaan ka arkay miiriyaha horta wax ka soo la qaadayo cashuura golaha deegaanka ku yimaada taa horeba hadii la isku qabsaday waxa weey hal xalaali in xaraani niriga xalaal ma dhasho waxa khaldan waa wali taas uun golihii baarlamaanka ee degmada ee xaq u lahaa inuu fuliyo oo ansixiyo ay la baalmaray in badan oo anigu aan arkay baa jirta oo lacagaha saad lagu diray saadka nambarka meerka lagu diray ayaan arkay oo aanan juwan loo goyn oo 1, 2, iyo 3 ahayn marka waxyaabahaasina waxyaabaha sharci darrada ah wax weeyaan in sharciyada lagu soo celiyo gudoomiyaha hore magaalada Buur ma saleeban Xasan Xadi oo hadalka sii wataa ayaa sidoo kale waxa weeyaan muddo shoo ga tuuray maayirka magaalada Buur ma Maxamed Xuseen Meerane oo keedayay in la hadaan u soo hordhigin golaha deegaanka halka ay martay miisaanka ansixiyeen sanadkii 2017 isagoo arrimahaas ka hadlayna waxa hadaladiisa kamid ahaa ma ogin wax fulay sidii aan xilka inta uu xilka nahay waa 2 sano iyo jir 3 sano ku dhawdo hadoo garsooma labada wadee qabyada gawaaridi ka wareegayaan ee meel walba la dhigay ayna 100 lewro ayna carra ah imika hadduu roobkii bilaabmo wajaalo ay ka daraysaa magaaladaas dhiiqo meelo bay noqonaysa waa la yaabay marka waxa weeyaan wax ka qabsoomay iyo waxna ka qabsoomin waa waxa ka warwareegay soo bandhigisteeda hala wax ka qabsoomay jiro because of the idinka arki lahaadee si kastaba tii maran isku dayna wax ka weydino maayirka magaalada Buur Maxamed Xuseen Meerane eedamaa kala duwan uu soo jeediyay duqii hore magaalada Buur ma ayaa gabiha maayirku waxa uu gaabsaday inuu ka jawaabo eedamaha loo soo jeediyay Mustafa Raale Saab TV Buur ma